سؤال مكوت ايسو دمي يا كاي دمي يا ديد عند شاتي دمي يا كاي دمي يا ديد عند شاتي دمي يا كاي دمي يا ديد عند شاتي اريانا كلاماني دمي كوا ان مو كهره لغا هورتغا امبا لغا دبا تغا وخي او دحاي انتاسنا وها لا يرايان لا نولان ور كلاماني نعبا نخينو مر هره توراي نخاريستا او نغولكا دوخا jiro diidan nolosheeye nasri iyo nasteexana malaha nabad la tuugaahe ma nadaafada dawladnimo shacabki naafawiye warartelka weerarku ka dhacay markii qolada nadaafada ay ka soo dhamaadeen ka dib saxaafada loo fasaxay warbarti magabi hore wuxuu yiri marka aad afrika ku nooshahay uma baahnin taleefankaaga aad gambayaal ku xiratid sababtoo ah mushkiladaha magaaladaada ka jira iyo kuwa nafsadaada haysta kugu filan inay ku kiciyaan warbarti magabi intan yurub abaaru ka dhicin miyuu hadlay war kala maanay maran halay farur iridaye falaga meeraya indigaha maran fiiriyan aduu falan qeeyay la fajay fariinta heliyo falki ibahay isku foogan loo faqay allo yaa faansiya fili falka aashaqo meegu soo fadhuun yahay aan maqli jira abdul adin waliba ku tabtay in dibaato nagu filane faraqaan ku heyna walaana waxa maqli jiray fiid meerta duushay fariinta ida qaado hafurfurin adoon arag nabadan filayne ku calool fayoobay warwal la weynay hees nabad lagu ma helay hadaalina warara waxa loo yiri aleen lagu ma faaido ninkii fiidka dhigayo ma faal baabideen tala adoon filasho waayabe war kala maanay waxa kale la yiri niman yahay xaqiiqada markii daaha laga qaadi sidayda runtii beenta loo kala ilaalshay dadka qaar ma noolaanayaan san isleeyahay dhimashada lafteedina waa la isku haystaa waxa maanta lagu faanayaa dhowr kun baan dilayay hayashay dadkeenii miyigu waa isxunayaan in wasiirkii reer baadiyuhu maanta kala gaaro oo la isku sii fiirsan baan ku codsanayna war wasiirkii reer miyiga miya la magacaabay war miyigu waa dambeeyay magaalada xadmalaaya war soomaaliya ee wax ka socdaba war kama haysaane reylo odinka maanta waxa la yiri wuxuu dacwadu gudbiyay maxkamadda sare dokumentiyadiisi dacwadana wuxuu ku rartaa la yiri baabuur weyn oo UD ah marka waxa laga baqaya shanta sana William Ruto la doortay inta maxkamaddu dokumentiga dacwada Raila akhrinayso inay dhamaato war adiga Soomaaliya war ka hayne in hadda kor madaxa ku dhacay ayay in kale isqabteen oo yiri madaxma noqo haysid markaas wuxuu ku hanjabay hadoo madax noqdo inuu xiraayo kii kalena wuxuu yiri horta inta madax ka noqo hayso soo xur aha maayo ha uu yiri markaas uu yiri ugu filan war madaxa uu nin qaba humir malaha la yiri Raila wandhiga warqadaha oo baabuurka xamuulka ku raray xagee u wada waxaan maleynayaa dacwada inuu ka soo bilaabay doorashooyinkii aabiis looga guuleystay iyo dilkiisi oo guuldarada haduuba aabiis ka dhaxlay muxuu la dacwoonayaa ayaa ku haysta waxaan maqli jiray geel badan haddaad leedahay gacanta deeqeed gaadiyo adooga ka badan gaari karimays aniguna waxaan maqli jiray sumadii awowiyo sanjiwaa ma guuraan ilaa halgankii aabayaashan aan ugu qadin langi aa uga dhisi dul dhiga mandaayo waa deegi jiray waraana waxaan maqli jiray ninku ekaada aabihi eed male ma la afjigay warwar ma haysana rais wasaare xamse wuxuu yiri ashabaab yaa anagu wada noolaan karimayno aga war rais wasaare maxaa dareema iyagaaba nolo raba war rais wasaare wuxuu ka wada adaa waa noloshaada oo galayn tiisa la diida warwarka rais wasaare xamse idinkaan dhageysanayna wuxuu yiri alshabaab waa abnaa jahannam ciyaalkii naarta waxaana xaqiiqa ah in dadka soomaaliyeed loo baahan yahay inay ogaadaan in kuwii dilay cumar bin qadaab cismaan bin afaan iyo saxaabadii wanaagsana aysan innagana dhaafaynin arrinada kuwii sayidina cali dilana walaa kuwaas la mid ma ahayn war xataa kuwii qarixi soo baggeysa walaa iyaga ma ahayn war haddaba kuwa hotel xayaa dadku ku xasuuqay soo iyaga ma ahan war awlaadininku adaabtan iyaal dambi ma leh warwarka way iga dhex gashayna ra'iisul wasaaruhu wuxuu yiri dawladdu isla xisaabtan bay samaynaysaa qof kastana mas-uuliyaddu ayaa lagula xisaabtamaya mana dhici doonto qof mas-uuliyaddiisa gabay inaan sii daawanno war haddii la xisaabtamo xaaladdu sidaan waa dhaamaysaa xamsa hadow xilkan qabto kuma xuujeesno xaaladdan xamsa hadow xilkan qabto kuma xuujeesno xaaladdan war afayinka ra'iisul wasaaraha farxaan maxamed jimcaale miyaa shirib bilaabay aga war ma kalamaan buu soo booqday war ra'iisul wasaaruhu yaan layla xisaabtamin ma dhihine cid kasta mas-uuliyad haysa halal xisaabtamuu yidhi nin kastoo xilloo dhiibay waynala xisaabtamo xisaabtamo waa xaq ilaa
عريانها لين ولي بحساب بوقا فرن هوش الله حليه اسك حقا في حارن عديه واحد كبا قويه لين حلقة هذي ايد قاتل طالقا حاج ديموني لين حلقة هذي ايد قاتل هوي هوي ما تكود ده حدي للا حساب تمددك حلالك اللو ديبي حنونك حلو هيل الى هير راك تحنفتي والرئيس الوزارة حكومة دي وبحية دنقرن ميان دالك ايادات كدفاعي نندوت بدني دينا هاي دنقران اي ديباك dadku waxay raaban daryeel dhanqaran ay deeba kee dadku waxay raaban daryeel balanuna waxaan dhihila duul xun lama dugaalsade dalku wuxuu rabaa difaac warmaye warmaheysiin culimada ayaan tan la waayay gudadkay ku jiraan sheekh muhtar roobaba kasoo bixiye shalana meel fagaaray ka leelo waan baareeyay wixii hotel hayaad ka dhacay wasiirka diinta iyo qofta muhtar roobaba wuxuu yiri ilma la soo qalda waxaan u sheegaa shabaabin aan uga aqoon badanahay waxaan leeyahay nimanka idin soo qaldaya ilmahoodii qaar dibadda wax ku bartaan qaarna dalka jaamacada ka dhigtaan hal nin oo cunugiisa is soo qarxi yiraana ma jiro warnama ilmaha bay waana qaadanayaan sheekh roobow waa yaqaan shabaab warshee muqtar roobow wuxuu yiri shabaab si kasta inta yeelanay Soomaaliyeen falka fulu wayeen sababtoo ah shacabkii dowladda isku duuban hadii limadoobay waxay sameyn karaan male warshee roobow waxa kale uu yiri fursadaad ku toobad keenta baad haystaane ka faa'iideysta wargooyin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo askartu ayagoo isku duuban bay iska celiyeen cadawgi dadwana aragtaan oo gabdhiina waa kuwa askarti geesiyaasha ka naqaysanaya warshee muqtar roobow oo Mansuur wali ko eray wasaaradaha dawladda iyo masajido ka dhaxyaalan ino aadan ka dhax weeru waari ummatu dhagniyo oo isku duuban ilaahay ino intoon bisheenan odowgi ilaahay ino ka gobadoon ku tuugan idal ididib ko hayso haliin ko nagadan horta muqtar roobow dagaalka shabaab dhab buu ka yahay baa la yiri wasiirka gaashaandiga maxaa looga dhigi way maanto kalena madaxana furan miyad ka hanajirta warwar ma haysiine ra'iisul wasaare Hamza waxa la yiri baladweynaha u socda wuxuuna u tagayaa la yiri inuu dhirigeliyo ciidamada iyo maamulka dagaalka ku jira oo macallin gudoomiyahoodii horkacayo war saraakiil Itoobiyaan oo Puntland tagay waxay dhahan waxaan ka wada hadalay la dagaalanka al shabaab hordana miyaa madwiina keedan lafta garaha ku nagada Itoobiya warwar ma haysana waxa maxkamad la soo saaray dadkii ka dambeeyay Sheikh Xasan Lugbuur dilkiisa wasiirkii cadaaladda ee Koonfur Galbeed waxayna noqdeen baa la yiri dad darisna la ahaa ehelna la ahaa ayuu asagu dhaqaaleyn jiray nin walba hoostaada iska fiiri war qof ishiisa ridaya qofna uma asxaan falo war ilmaha kuwa aabaha dilaan la arkay ilaahay ha nabadbaadso war tugo kula taaltartaada ma weydaa la yiri salaama naxso arriyadaha samigay Cabdullaana waxa uu yiri oo qofta waxay qabaleed qarsaysa waa qasaradaas qofta waxay qabaleed qarsaysa waa qasaradaas waxa kale la yiri gurigu miiska soo gaala waleen la soo gaaraa ima gurigu miiska soo gaala waleen la soo gaaraa ima ahay